kulankan oo ay isugu yimaadeen golaha guurtida degmada Baxdo ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya iyo waxa ay kaga soo horjeesteen magacaabista maamulka cusub ee degmada Baxdo ee dhawaan uu magacaabay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qorqor odayaasha guurtida waxa ay sheegeen in aan la isku raacsanayn khilaaf xoogan oo ka taagan yahay magacaabista maamulka cusub ee degmada Baxdo madaxweynaha Galmudug oo dhawaan booqasho ku tagay magaalada Baxdo ayay sheegeen odayaasha dhaqanka magaaladu inuu yimid magaalada oo dadkeeda yihiin kuwa midaysan haddana uu kala qaybiyay dhowr qaybood waxaana ay sheegeen in madaxweynuhu qaadanayo wixii ka yimaada degmadaasi sida ay hadalka u dhigeen meesha waxay ahayd meel nabada meel maamul leh meel kala dambeyn leh meel aan dib ka taagnayn isaguna bahal dhigi jiray haddii uusan dafiray marqaati asaga ayaga meeshuu rabaa joogo waa ballanay in beledkan hore loo sii wado haddana golaha guurti oo degmadan annaga iyo madaxweynuhu oo aanaha dadkii soo dhaweeyey odayaashii soo dhaweeyey waa ballanay in degmadan iyo degaamadeeda hore loo wado dalka iyo degaan kara aan wakiil uga nahay uu noogu yimid intaas iyadoo joogta waxaa noogu xigtay wuxuu soo magacaabay madaxweynuhu maamul waxa weeye bahalka leedahay aan dheelmada oo lagu shido boorso oo aan loo dhameyn jaale madaxweyne waxaan gaar kuugu sheegaynaa maalintii aad timid Baxdo saddex qof kaliya ayaa ka hadashay muwaafaqa lagu ahaa nabadgelyaa lagu ahaa isu qaaraana la ahaa isku halgeedan aan taxsida iyo maamulkaas dad reer Baxda oo dan gooniya leh oo aan odayaal la tashan oo aan qabiil matelin oo aan ganacsato matelin oo culumo aan wada matelin oo dad gooniya ah oo dana gaara leh ayaa u tegey waxaan markaa isleenaa madaxweynuhu laba maado maamulka kuma soo dhisin inta gadaalkooda raadsay wax xoga oo waxa ay sheegayaan iyo waxa ay ku socdaan inay nimanku yihiin oo reer Baxda soo dirsadeen ma uu si raadi golihii iyo maamulkii iyo dadka xoogaalka ahay oo deegaanka uu wakiishana ma uusan warsan ogaal la'aan iyo aqoon la'aan Baxdo iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay barnaamijyo qaldamay ayaa barnaamijkaasi ku yimidaan isleena ee kas uu reer Baxdo ku dumaayey ama uu ku dhibaateeyay ama uu isla Baxdo ku baabi'ay hadduu Baxdo baabi'ay meel hadda uu dhisaayo anagu ma ogin laakiin hadday xaqiiqta warkaas uu xaqiiq yahay oo dadku adeer waayaan waxba iskor saarayaan waxa la iskor saaraysan ahayn waxaan leenaa ka fiirsad xaqiiqta u dhibeena waxay tahay ha ka fiirsad koow marka koobaad waxa ma doonaan iga ruqata oo inta carada joogto meeshaan aqoonta u leega marqaatita inay far mid ah jirti maanta dhowr farood ay taagan tahay meesha la yiraahdo Baxdo asaga aan og hal far ayadoo hal cod in lagu la hadlay hal guri in lagu qaabilay in aan lagu kala dambayn waxaa galay war dambe oo gala oo gala oo jeebka ha galay anaga warka jeebka waxaan leeyahay madaxweynuhu ha ka fiirsado cabashadaas waxaan u sheegaynaa inta wax garadka ah inta xildhibaanka ah inta ku abtirsata ilmaxaaji saleeban ama golaha sare ha ku jireen ama golaha hoose ha ku jireen waxaan u muujinaynaa gudoomiyaha iyo gudoomiyaha ku xigeenka laga doortay degmada Baxdo in la safriyay in laga soo magacaabay dhuusan mareeb inaan reer Baxdo u dhameyn codkooda farayigooda inaan waxba laga siin Baxdo oo ku taala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waa markii ugu horeysay oo la isku khilaafo maamulkeeda tan iyo markii meesha uu ka baxay maamulkii uu hoggaaminayay Axmed Ducaale Geelle Xaaf Maxamed Cabdiweli Tooxow Dalsan TV Dhuusamareeb shirkadda World Remit waxay ku daafurtay adeegyada xawiiladaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofkaaga dirayso. Lacagtiina way dirsantay. bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horeeya adeega World Remit adigoo isticmaalaya koodhka 3FREE.